wasiirka wasaaradda waxbarashada ee hiddaha iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, guddoomiyaha jaamacadda, howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, ardayda, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo waalidiinta, bahda kala duwan ee booliska, hoballada waaberi, heegan, ardayda heesaa inooga soo jeedisa halkan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon salaamayaa una mahad celinayaa shirkadda Badar ee manhajka daabacday. Waxaynu maanta u fadhinaa mahadnaq iyo inaynu u hambalyeyno una dabaal degno manhajka daabacaddiisii oo haddana habka lagu sameeyey ee aaladda digitalka, yacnii ereyga af Soomaali, soomaaliyiintiisa waxaan fasilayahay waa laga shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo cid kastoo ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore Godax, bahda wasaaradda wasiir Cabdulaahi, iyo dhammaan ugu horreyn waa idinka hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta Soomaaliya waddadii saxda ahaydba cagta saartay, dalkeennu hore ayuu u soconayaa, waxaana loo baahan yahay maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegaynaa inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo, intaynii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan, waxaynu aada uga dharagsannahay sidii manhajka loo turjumay aqoonyahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, hadday tahay xisaabta, hadday tahay sayniska, hadday tahay fisigiska, hadday tahay biology iyo maadooyinka kale, iyo hadday tahay hal-abuurka ee dugsiyada lagu bartay ee suugaanta iyo hal-abuurku ka mid yahay. Manhaj aada iyo aada looga soo shaqeeyey oo fiican, oo fikir Soomaaliyeed iyo aqoonyahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, qoreen, turjumeen, taariikhdeenna, hiddasamideenna, dhaqankeenna iyo milgaheennana ka sheekeynayay ayuu ahaa, oo aada u dhisan aqoon ahaan. Meel kasta oo la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay, laga yaabaa luqaddaa dalkaa kale yaabaanu aqoonine. Af qalaad aqoontu miyaa? Waayo luqaddu aqoon ma aha, aqoontu waa wixii aada barato. Luqaddaada haddii laguugu soo gudbiyeena waa taa ugu fudud ee ugu sahlan ee ilmuhu wax ku baran karo. Dowladdani intii ay jirtay meelo fara badan ayaa horumar laga gaaray: dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, amniga iyo siyaasadda. Maanta aynu u joogno waxbarashada oo manhajkii waxbarashada innagu aynu qoranay halkan aynu u joogno oo aynu soo bandhignay oo aalad lagu isticmaali karo inaad kombyuutarkaaga kusoo dejisato, moobilkaaga kusoo dejisato, ilmihii uu ka akhristo, waxaynu ka soo gudubnay inaynu helno dugsiyo dowladdu gacanta ku hayso. Waa horumarkii 4 sannadood la gaaray, ilaa 25 iskuul inay dowladdu gacanta ku hayso, maadaama waxbarashada iyo aqoontu ay tahay mas-uuliyad dowladda saaran. Hiyigeennu waxa weeye ilmo kasta oo Soomaaliyeed inuu dugsiga aado, waxbarto, dowladduna ay kafaalo qaaddo waxbarasho bilaasha. Waxaa kale oo inoo soo kordhay oo aynu xaqiijinay ilaa 56,000 oo arday inay helaan waxbarasho bilaasha. Waxaynu gaadhsiin doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, malaayiin. Waxaynu gaadhsiin doonnaa heer ilmo kasta uu helo kombyuutarkiisa, buugaagtiisa, manhajkiisa oo bilaasha, waxbarashada oo bilaasha, macallinkii oo tababaran, aqoontii oo tayo leh. Miisaaniyaddii aanu dhaxalnay 2017 waxay ahayd 1 milyan, maanta waxa ay maraysaa 12 milyan. Taasi waxay ku tusaysaa markaad 4 sannadood isbarbar dhigto maxaanu ugu nimid, halkeennu gaadhsiinay, in farq weyni uu isbedelay. Waxaanu aaminsannahay in bilow wanaagsan iyo waxqabad wanaagsani uu hirgalay dhacayna ishuna markhaati ka tahay. Waxaa markhaati ka ahaa tiyaatarkan maanta aynu ku dabaaldegay inaynu fadhino, bilicda ardayda ka muuqata, iyo wanaagga iyo shacniga inoo wada muuqda, ishaa macalina, ishaa markhaatiya. Haddaba si taa loo gaadho, loona dhammaystiro wixii aynu qabannay, waxaa loo baahan yahay horusocod ama afka qalaad continuity, shaqadii in la sii wado, in hore loo socdo, in wax la qabto, in manhajkaas taariikhiga ah ee qotada dheer ee milgaha Soomaaliyeed ka turjumaya ee aynu ka wada markhaatiga nahay, ee macallinka u heesay, waxaan ahay waadiga dugsiyada,
waxaan ahay macallinkii maaragtay wax barayay ardayda ee u heesay ardayga arday baan ahay oo arday baan ahay oo wixii waddankaan ahay ee waxbarashadii u heesay qiimaha ay leedahay in lagu baratamayo oo lagu tartamayo waxa uu soo saariyay ilmo soomaaliyeed oo waddani ah oo dal jacayl leh oo dalkiisa difaaca kuna dhiidhiya waa ka dhareegsannahay bilgihii iyo qarannimadii soomaaliyeed aynu soo marnay haddaba maanta maxaa inala jira maxay tahay xaaladda maanta aan ku aadannahay waxa aynu joognaa xaalad wada guur ah isku guur ah isla guur ah waxaynu joognaa xaalad doorasho xaaladda doorashada ah maadaama 4 sannadood la doortay madaxweyneheenna waajibka saarin waxa weeye talada inuu shacabkii ku celiyo shacabweynihii doortay ee eegmaday inuu yidhaah taladii waa tan doorta hoggaamiyaha aad rabtaan inaad doorataan taladii waa tan haddii aad ii garataan inaan sii cusboonaysiisaan inaan sii wado meesha aan maasha maanta joogna aan meel ka dheer sii gaadhnana idinkay idinla jirtaa waxaanu u banbaxnay si loo xaqiijiyo ballanqaadkii madaxweynaha in la aado doorasho hal qof iyo hal cod ah ilaa 2017 horaantii 2018 waxaanu ka shaqaynay habka doorashada ee lagu dooran karo qof muwaadinka soomaaliyeed dareenkiisa ku cabri kara muxuu yahay farsamayaqaan baa loo saaray khobaraa loo saaray sharciyaqaan baa loo saaray dad doorashooyinka ka soo shaqeeyey ayaa lala tashaday waxaa lala tashaday dowlad goboleedada oo baydhaba shirkii la isu tagay ahaa waxa uu kaasi dhalay in la isku raaco hab doorasho degmo oo dalka oo dhan ah in la isku raaco nidaamka xisbiyada badan ee habka liistada xidhan in lagu tartamo habka liistada xidhan oo xisbiyada badan ay ka qayb qaadanayaan doorasho toos ahna la aado qof kastoo soomaali ah muwaadin kasta uu doorto xisbiga uu doonayo xildhibaanadiisa iyo musharrixiisa taasi waxa ay ka dawa tahay barakacayaasha waxa ay ka dawa tahay dhammaystirka dalka iyo wada jirkiisa maadaama caasimadii la wada degan yahay soomaaliya oo dhammi joogto gobol kale oo kasta soomaaliya oo dhammi joogto qofka muwaadinkii meeshii joogaba wuu ka codayn karayaa taasi waxa ay la qadhaadhaatay walaalaheenna qaarkood ha ahaadaan dowlad goboleedada qaarkood ama ha ahaadaan siyaasiyiinta damacu ku jiro oo ka wabiyey waxa ku jira ee hashu ay sido oo ku taliyay ama ku adkaystay in loo baahan yahay in la aado doorasho dadban madaxweynuhu wuu tanaasulay waxa uu yidhi talo soo jeedintiinnii baan qaatay doorasho dadban baynu aadaynaa idinku sidaad wax u rabtaan maxaa rabtaan maxaad doonaysaan qorta wixii aad rabtaan inaynu ku shaqayno habraaca qorta heshiiska siyaasadeed ay rabto inaynu gaadhno doorasho dadban ku salaysan qorta inoo soo diyaariya waa idinku raacsanahay anigoo danta soomaaliyeed u danaasulaya heshiiskii siyaasadeed baa lagu heshiiyey waxaa la qaatay doorasho dadban in la aado waxaa la qaatay habraacyadii ay ku imanayeen doorashada dadban fulinteedu oo ah guddigii doorashooyinka ee heer federaal guddigii khilaafaadka ee heer federaal iyo guddidii dowlad goboleedyadu habkii ay ku imanayeen oo dhammaantoodba baarlamaanku ansixiyey talada madaxweynuhu keliya ku lahaa waxay ahayd heshiiskaas siyaasadeed ee aynu galnay baarlamaanka aynu horgeyno ha sharciyeeyo sharci lagu wada shaqeeyo ha noqdo kaasaa ah aasaaska sharciga ah ee maanta ee lagu shaqaynayay tahay doorashada in lagu aado lagu tartamo xildhibaan kastoo hunguri ku jiro iyo siyaasi kasta oo taageerayaal lihina halkaa ay ku cabbiraan rabitaanka shacbigu waxa uu yahay taasi waxa ay ina tusaysaa inaynu nahay ummad sharci ee aan ahayn ummad fawdo in sharciga dowladdu mas-uul inooga tahay fulintiisa baarlamaankuna inooga yahay mas-uul dejintiisa sharciga cid kasta oo markaa ixtiraami weyda hay-adaha dowladday u taallaa ma sharci baynu ku joognaa oo aynu ku wada tashannaa oo aynu ku sii jirnaa mise sharci darro aynu soo berriinsannay dhibaatada fawdada ay ka dhalan kartaa ay leedahay ayaynu dib ugu noqonnaa ummadda soomaaliyeed way ka kortay dowladnimadu waxa ay tahayna way og tahay qabiil way ka kortay qabiil in aanu waxba tari karahayn mid badanina mid yar muquunin karahayn meelna aanu ina gaadhsiin karahayn waynu ka wada dhareegsannahay waanuna ognahay waa laga koray markii durbaan la tumi jiray lagu tumi jiray reer in awr lagu kacsado dabadeedna rabshad lagu abuuro dabadeedna macaash laga raadiyo waxaynu u gudubnay in nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo kii soomaalidu hiyiga ku lahayd ee 60-kii aynu u guurno boris dhiibdhiib uu jiro haddii loo cusboonaysiinayo mas-uulka la rabana loo cusboonaysiiyo oo doorashadii u aado doorasho ayaynu u dhaqaaqnay doorasho ayaynu aadaynaa taasaan inuna u wada soconnaa
marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhammaantood hanku kaga jiro in ay helaan kursiga ama ku tartamaan ama ay aqbalaan fursad shacabweynaha Soomaaliyeed madaxweynaheena siiyeen uu ugu cusboonaysiiyey si nabad ah, walaaltinimo ah, dood ah, halkan la isugu yimaado, fagaarahan lagu doodo, lagu wada hadlo, inaynu ku sii wadno habka ummad ahaan aynu u jirayna inay ahaato dimuqraadiyad sax ah, xurriyatul qowl, afkaarta oo la isweydaarsado, qofka oo marka fikirkiisu uu jeediyo aragtida aad ka qabta aad jeedisid. Waxaa jira wax la yidhaahdo the law of argumentation, sharciga doodaha. Sharciga dooduhu mabda' ka mid ah oo uu leeyahay waxa uu tusiyay ama yidhaahdaa haddii qofku fikir uu qabo, isku day inaad qofka fikirkiisa dhaliishid oo tiraahdid sidaasi sax maaha, sidaasaa aniga ila saxa, laakiin aanad qofka weerarin, qof ahaanna u weerarin, qabiil ahaanna u weerarin, shaqsi ahaanna u weerarin. Mabaadiidii Soomaalinimo milgaha lahayd ayaad ka hor imanaysaa, Islaamkiina waad ka hor imanaysaa, waayo shareecada Islaamku waxay dhowrtay shan shay oo cirdiga iyo sharafka qofku uu ka mid yahay. Waxa laynagula xisaabtamaya, la iskula xisaabtamayaana waxa weeyaan carabkaaga waxaad ka tidhaahdid labada sida xadiisku inoo sheegaayo dalool, wixii aad ka geysato waa xisaabta ugu weyne lagugula xisaabtamayo. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo maalin dhaweyd aydun wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaanu kala macaamilaynaa cid cusub oo aanu soo saari doono. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu waramo ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyaga wataan, oo Kenya ay mas-uul ka tahay, oo iyaga u adeega, oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay waqtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirka dalka. Waxa aydun markhaati ka wada ahaydeen xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF afar sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan xamar ah, baladkan Soomaaliya ah wuxuun baa madaxweyne ka noqon kara ciddaa, ciddaasina maba geydo madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen koo ka tahay hormoodna ka tahay waxay yidhaahdeen been baad sheegteen, qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo maaha, soo markhaati kamayna wada ahayn. Soo xildhibaanada halkan jooga ma ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno ayaanu diyaaruna. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Dowlad kasta oo ina soo fariigelisa walaalayaal way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto Ethiopia, ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, wadaniyaddii iyo Soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen. Sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday. Waxaan idiin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira, hiyiga cusub, aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda. Waxaad idiin sheegayaa tusaale, waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen aan qiimeyno bannaanka markaynu joogno, qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkana hogaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay, madaxweyne lafta gareen, wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn galmudug, qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalnoo daymo la'aan. Soo maaha, hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn
aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo hor socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro. Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah 4 sannadoodba mar ha la rogo oo ha laga saaro oo ha la beddelo, haddana ku kale ha la cumaamato in laga soo guuray maantana loo guuray Soomaalinimo. Yaa wax ina tari kara? Yaa wax inoo qaban kara? Halgeynu gaari karnaa? Sidee baynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guulayna Soomaali haddaan nahay, waxaynu u baahannahay in aynu doorasho ka shaqeyno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar, guddiyadii waa diyaar, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa loo dareerayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkanna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato, tartan furan oo xor ah uu ku tartamo, tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xil dhibaan ku noqdo ama xilka ku hanto. Wixii intaa ka baxsani waxay inagu celinaysaa dib u socod iyo meel aynu horeba tacab badani inagaga baxay inaynu ka soo waaqsano. Labadaa dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meeraysiga iyo dhaqanka horu socodka, oo in aynu abuurno wadaniyaddii Soomaaliyeed, inaynu Soomaalinimadii soo celinno, inaynu isla xisaabtan abuurno, inaynu la dagaalanno musuqmaasuqa, inaynu midnimo iyo wadajir abuurno, iyo inaynu dib u noqonno. Labadaa midkood baa inoo yaalla. Waxaan aaminsanahay inaynu dooran doonno horu socod, wadajir, midnimo, Soomaalinimo iyo wadaninimo. Waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad daawateen ama fiirsateen nin aqoonyahana oo ka soo jeeda qoomiyad la yidhaahdo Naga citizens ama Naga sidii loogu dhawaaqaba. Saddex nooc oo qofku yahay ama umadi tahay buu ka hadlay. Midka koowaad oo ugu sheegay keligii laba qof wax walba isagu isku cabira, isagu is ah, isagu tusaale uu u haysta ummadan inuu yahay keligii siyaasi, keligii aqoonyahan, keligii Soomaali, keligii qabiil, wax kasta oo uu ku helayo rabitaankiisana taas u raaco oo u raadsada. Iyo laba, hab qabeliyaho ay yidhaahdaan nidaamka qabiiliga ah oo qofku uu u arko qabiilkiisu inuu yahay dunidiisa, qabiilkiisu inuu yahay cabirkiisa, aragtida uu sameynaya iyo fikirka uu qaadanaya ay tahay qabiilkiisa, qabiilkiisa ah mabdiisa, qabiilkiisa ah diintiisa, qabiilkiisa ah fikirkiisa, qabiilkiisa ah ra'yigiisa. Iyo qofka saddexaad oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadin oo uu yidhaahdo ideal person ama citizen, oo ah xuquuq iyo xuduud in la kala yeesho, xil iyo waajibaad inay jiraan, dastuur iyo sharci inuu jiro. Marka ma waxaynu u guurnaa oo aynu joognaa inaynu nidhaahno maya keligii laba ha la ahaado, ma waxaynu nidhaahno maya qabiil ha la ahaado, mise waxaynu nidhaahno muwaadinka Soomaaliyeed aynu abuurno oo samayno, xuquuq iyo xuduud aan kala yeelno, xil iyo waajibaad aynu kala yeelno, dastuurkeennu ha inahago, wadajir iyo umadnimo, Soomaalinimo, taa aan u guurno. Madaxweyne farmaajo taasuu hormuud yahay, taasuu tusaale u yahay, taasaynuna ku dooranaynaa. Tareenka wuu dhaqaaqay, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa la aaday, ha laga qayb qaato walaalayaalow. Nidaamkii, heshiiskii iyo habraacyadii ay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale rabeen ay iyagu doorteen baa aynu qaadanay, kaasaan inoo ku tartamaynaa. Waa inoo doorasho 2021. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.